munaasabadan lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed laftagareen ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala gedisan ee bulshada waxgaradka iyo mas'uuliyiin ka kala socota maamulka degmada Afgooye iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose. waxgaradka madasha soo xaadiray ayaa cod dheer ku soo dhaweeyay madaxweyne laftagareen. hadeenay bulshadii degmada Afgooye ku nool ay diimeedna abdikariin way hadawaaye may kareen ka been lamla madaxweynaheena cusub oo hadda la doortay ayaan isugu nimiday kuwii mahadiya Allah naga dhigo annagana waa inaan danteena iyo dalkeena iyo diinteena inaan dad u noqonaan. xogayaha dawladda hoose ee degmada Afgooye Cumar Muuse iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose Cumar Carabi ayaa gabagabada munaasabada doorkooda hadaljeedinta qaatay. dhaweynta madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed laftagareen oo aan ku soo dhaweeyno in ay degmada Afgooye ay raali ka tahay madaxweynenimadiisa ayaan ku soo dhaweeynaa ayaan tusaynaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay madaxtinimada oo ka qabtay Koonfur Galbeed. madaxweynuhu waa nin waaya araga dawladda federaalka wuxuu ka qabtay 5 wasaaradood 5 jeer oo wasiir ka noqday sidaas daraadeed waxaan aaminsanahay marka nin Soomaalida degan Koonfur Galbeed isku wadi kara inuu yahay. تحورها يرى شيئين laga hadlay madluuqa waa soo dhaweynta madaxweynaha cusub ee dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed laftagareen oo ah nin waaya arag ah siyaasadda Soomaaliya muddo dheer soo jiray heer Koonfur Galbeed ay yaqaanaan waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa dowladdii Cabdiqaasim ilaa haddana soo jiray dowladda federaalka ah soo shaqeeyay dowladda galgaarka ah ilaa xaaladaha ku soo shaqeeyay dowladda haatan jirta Soomaaliya federaalka wasiir ku-xigeenka ka soo noqday waxa meesha ugu yimid soo wasiir haysta ugu yimid ay tahay inuu waa Koonfur Galbeed badbaadiyo waxay tahay Abdulwali Ali online TV caalamiga ah ee Universal gobolka Shabeellaha Hoose.